Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada YouTube channel kiga walaalkii soo noqday oo muuqaal cusub inii wado. Kusoo dhawaada gacma furan ee qalbi wanaagsan. Asxaabta channel-ka ku cusub maxayn leeyahay welcome. Channel Filisteen oo Chef Hussein official aan Hussein Baalidaha barasho wanaagsan. Asxaabta hore ku xirnaad aad uga mahadsantihiin si wanaagsan ilaa in wanaajiyo. Maxayn galtanayaa inii gambaleelka sii furteen mar walba video cusub soo saaro si dhaqsi wishiin. Muuqaalkan like gree si video gan dad badan u garto. Asabtida qaadiga maanta maxaani wada sharma aad u fudud soo dhawaada. Asabtida qaadiga maxaa soo qaatay baaquli maxaa ku darsanayaa 3 koob oo bur. Burka maxaa ku soo cabiray koobki oo shaah lagu cabaay. Qiyaastaadi familygaad bay ku xiran tahay oo badsani kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa 3 qaado sokor. Sokorta dhankaad bay ku xiran tahay. Maxaa kale ku darsanayaa liibato ama qamiriso si waaqantiin. Maxaa ka isticmaalay hal qaado. Maxaa kale ku darsanayaa wax yariiso cusbe ah. Markii hore afaraan qalalan isku daraaya. Asabtida qaaliga gacanta soo dhaqday burka xashiiraba biyo isticmaalayo biyo qanda shay walba oo burka saabsan markii qasanaysid maxaa fiican in si fiican u qastid in waqti u dhiibtid shaygu ku wanaagsanaani doona. Asabtida qaaliga burka waxa yar oo dhiman waa si xashaaya ama ka si fiican isku imaato isku soo laabaneena. Asabtida qaaliga cabaaran soo xashaaya markii qasanaysid qasitaanka ugu dadaal haddana daboolayna anoo soo qamirto maxaa u dhiibayna la oo tan 5 daqiiqadood. Masha Allah, tabaraka Allah, asabtida qaaliga way noo soo qamirtay si ujeedin. Markii hore isku celinaya ama ka si fiican isku celiyo waa jarjaraya kabacd waa ku kusayna. Asabtida qaaliga haddana waa jarjaraya mar labaad baan igu soo celinaya maxaa isticmaalay 3 koob oo bur, 3 qaado sokor, wax yariiso cusbe ah, hal qaado liibato ama qamiriso si waaqantiin, maxaa ku qasay biyo qandac, maxaa rajaynayaa dhammaantiin inay fahanteen. Asabtida qaaliga haddana waa fidinayaa markii fidinaysid dheedheer u fidi 3 xabo biseen tusaayaa ma rabin muuqaalka in uu dheeraado asxaabta channel-ka ku cusub soo dhawaada gacmo furan in iyad saafi fadlan maxaan iga codsanayaa in ilaayta isii badisiin subscribe-kana iyo iloobina. Asabtida qaaliga laba xaban soo fidiyay shukumaankaasa ku daboolaya mar labaad anoo soo qamirto. Asabtida qaaliga dhammaantoodii waa soo fidiyay kankii u dambeeyay waaye birta dabka way ii saaran tahay horeya ka dubanayna. Asabtida qaaliga haddan burka dubaya markii dubanaysid dabka u gaabi saliidna ma ku dubaayi maxaan suga hal dhinac markii ii soo furto dhinaca kale u gadinaya. Masha Allah, tabaraka Allah, asabtida qaaliga qaybti koowaad diyaar waay saan bay ku soo baxday maxaa laga rabaa in saan u dubtid qaybti labaad dubanayna ila socod.
asabti dhaqaaliga ki la wada dubaya ki ko wad amma le waaye saasa ku soo doona ila ka soo dhameeyo maxaa rajaynayaa dhammaantiin ina jecel aan duntiin. Mashallah, tabarak Allah, sabtidi khaliga, daman todu asuduwe, san bi kusoo baxday quruxna weleedahay si ujeedin, hadda maxaa u gudbeynaa dhinaca hilibka ila socda. Asabtidi khaliga, meesha maxaa ku heystaa hilib, hilibka maanta karsareyno waa hilib loo oo fino fino u soo jartay, haddaa rabtid doora ku bedelin karta. Asabtida khaliga hilibka soo shiilay maxaa ku soo shiilay saliid iyo basal hadda maxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbe ah maxaa kale racsiinayaa hal koob oo biyo kuleel dabkana u gaabinayaa ay soo karto hilibka waxyar oo dhiman asabtidi khaaliga maxaa soo wax yariis in biyaha ka dhammaadaan xawaajiyaasha ku darsan lahaa ee intu saaya ila socda. Asabtidi khaaliga hadda maxaa ku darsanayaa hal qaado oo beef masala, maxaa kale ku darsanayaa hal qaado oo coriander powder, maxaa kale raacsiin doonaa aduila iraal ka noqdo garam masala, maxaa ka isticmaalay hal qaado. Asabtidi khaaliga hilibka diyaar waaye way ii soo qalashay waa ka saarayaa asagoo dooro ka samaysan channelkayga ku jira ka soo fiirso. Asabtidi khaaliga meesha maxaa ku heystaa chips iyo ansalaato oo fino fino u soo jartay. Asabtidi khaaliga maxaa kale meesha ku heystaa burki haday duwaye iyo hilibki. Asabtidi khaaliga meesha maxaa ku heystaa mayonnaise adaa rabtid supermarketka ka heli karta. Asabtidi khaaliga burkan soo qaatay mayonnaise ka marinayaa marka si fiican u mariyo maxaa kale ku xijinayaa ansalaatadii hilibkii iyo chipsigii saasa ku soo doonaa ila ka soo dhameeyo.
asabtida khaliga kan ki u dambay waaye oo shawarma aad u macaan maxaa rajaynayaa dhammaantiin inaad jeclaan doontiin haddaad jeclaan doontiin maxaan codsanayaa in ilaagta ii sii badisiin kambaleelka sii furta mar walbo video cusub soo saaro si dhaqso u ishiin subscribe-ga ishiinina dhiirigelin bay ii tahay ducadiina commentyaashan qurxoon mar walbo waa arkaa boqolkii boqol oo maadsan tihiin oo mar kale ii muuqaal cusub ilaahi mahadleh anigoo jeef xuseen official maxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khayr baa in rajaynayaa dhammaantiin.